السلام عليكم ويد السلام يا برشادة دافع عالم كذا كل تشوكتا واسينا باحترام كل ويد السلام يا مركز طو عم برتمها برشادة قراء especially فيسبوك باوحن أركي فيديو مسبح لي هاي أما سوردي سو هاس الغلو قضينا يلغو كردوبي oo lagu dhaliilayo marka way dhacdaa de horta in madaxweynaha dad noqotid de wax ku dhaliilo horta way miisid in ayaguna sayraan bay hadlaan de afkooda ciidana kuma haysto oo waxa weey waa dimuqraadiyad la gaaray laakiin reer magaal baa la yiri reer magaal kaftan buu ku dhameystaa hadalkiisa een siday u heeseen na qabsan mayno een anigu xanaaminsanahay anigu hadda hees baan qaadayaa heestayda horta yaan laygu qabsan heesta aan soo wado oon heesta kaga jawaabayo heestadu waxa la dhahay wuu mashquulin fanaan baan arkayay mursal la dhaho dad badan oo iran kaa dhaliilaya heesihiisa waan arkayay aniga aragtidayda seenab ixtiraam ahaan inankaasi runtii dad badan buu ku cid wanaagsan yahay ayaan dhawayd inaan baa wax ugu soo qoray aad iga qosliyo facebook friendnahay he made my day thank you qofkaas uu sigaran doonaa hadduu videogan arko wuxuu ku soo qoray fanaan mursal baa shan heesood soo wadee caawa la soo jeedo aad baan qosli buugtahay caawa maxaa dhacayaa yiri marka pointigayga wuxuu yahay horta facebook cidna lacag lagama qaado inaynu facebook isku cidhiidhino oo isku dhaliilno oo isku ereeriyano oo isku maagmaagno oo ma garanaysaa laysku dhibo dee ma wanaagsanaa inanka mark ee facebooka sameeyey inamuu dhibo lacagna inagama qaado idinkii soomaalida ahaaye la yidhi facebooka tartiib u ceesha oo ku sheekaysta oo ku kaftama oo ku enjoy gareeya ayaa iminka isku dhibaya facebook baa isku dhibaysiine bal haddii meel laysugu kikeeni lahaa maxaad sameyn lahaydeen calaa kulli xaal pointigayga waan u noqonayaa heestaydan waxaa la dhahaa igu mashquulin laxanka heestaasaan kasoo xaday musabixi lagu dhaliilaye videogiisa inta lagu korduubay lagu luuqadeynaye waxaasaa musabixi daani mayno la leeyahay laxanka halkaasaan kasoo xaday dadku waxay yidhaahdaan laxanka anaa sameeyey ama meel kalaan ka keenay anigu kan kasoo heestaasaan kasoo xaday laxanka daacad baan hayso maha daacadnimadu waxka wanaagsan male waa wax qurux badan waa shay qaaliya lama heli karo dadka qalbiyada wanaagsan baa daacada ogaada dadka qaaliga ah baa daacada dadka raqiiska daacadaro daacadnimaha ka filanina marka waydin daacad waramaya horta heesta halkaas kasoo xaday marka tayaan laysku qabsanin heesaha mursal muuse mursal muxuu ahaa inanka mursal ee heesayey heesaha qaaday hadda heesihiisa la haysto fanaan mursal anigu aragti ka duwan baa qabaa bulshada haddii aanu wax khaldan oo ma garanaysaayey anshaxumaa aanu ku heesaynin fikradda ka duwan aan qabaa waxay tahay maaha qofku inuu bulshada farxad geliyo aniga waxaan ku heesayaa hadday ila macaan yihiin si kasayda bulshada ula felxun yihiin ama dadka qaar asloona aniga ku qanacsanahay ma aha inaan u joojiyo cid marka anigu waxaan dhihi lahaa ra'yi ka duwan baa qaba arrintaas inankaasi uu cid macaan yahay dad badan oo waxaa jira sida adhiga u ciyaya haddii muusiga laga damiyo oo muusiga codka loogu qurxiyey baa jira oo maanta haddii laga damiyo wax allaaliya waxay lasoo shirtegayaan inay jirin dadkaasuu ka cod macaan yahay waayo isagu muusiga isagaa samaystay midhaha isagaa samaystay codkiisuna waa real feeg maaha waxba looguma darin anoo bointigayga usoo noqonaya heestayda ha igu mashquulin ayaan qaadayaa heestaydu sidan bay tahay sheer ku dhufta inta heestayda u bogtahay inta aan jeclaysanayna waad mahadsan tihiin waxaad soo qortiinba no matter what commonkiinu wuxuu yahayba laakiin heestayda waxaa ladhahaa igu mashquulin heestii musabixi madaxweyne mudane musabixi madaxweynahayga qaaliga lagu dhaliilayay baan laxankeeda soo qaatay oo soo xado baan ka jawaabayaa haigu mashquulin baana heesta la dhahaa waxaan leeyahay anigu madaxweyne musabixi inta neecab dooni mayno
دوني مينو وهلياي قاراني دوني مينو بيلچا بيل دا چيا هياغا انتا نعب دوني مينو مالنتي الله دور تاي انتا بيركا كان نحداي دوني مينو انتا بيركا كان نحداي عدوغيس دوني مينو أنغا كو قانع سن أو كو فرح سن مدحوين مسبحي وهلياي قاراني عدوغيس دوني مينو ودن كو ديسيا هاجيا وهلياي قاراني دوني مينو عدوغيس دوني مينو مالنتي دورتي ألانو دورتي إم بادنبا كنحدي عدوغيس دوني مينو مالنتي ألانو دورتي عدوغيس مركينا حين ونوضا فرحنو فرح ديادي نقطي مسبحي انت نحب دوني مينو وهل يقارنو أنغا تشعلو وعليما ساريني دوني مينو عدوغيس دوني مينو بيلدا تشياها سومالي لان انت نعب دوني مينو دوني مينو عدوغيس دوني مينو مالنتي ألانو دورتي ألانو داية إم بادنبا بيركا كان نحضو هادالكي كوحرمي دوني مينو مصبيحي انت نعب دوني مينو وهل يقارني مصبيحي انت نعب دوني مينو بيل دا تشيا هايغا ودن كو ديسيا هاجيا شاقو أبابو ليا دل يردو سو ساريا أنغا كو قانع سن عدوغي سا دوني مينو مصبيحي انت نعب دوني مينو أنغا تشعلو غرب كيسا أهي مصبيحي انت نعب دوني مينو قول ما دحوينها يغا انت نعب دوني مينو حدان ليا دوني مينو بريبان ليا دوني مينو ولغي بان ليا دوني مينو موادن سومال لندر هيسا سان كسو جوابي هبر هبر لوه وقت لو جد بالي هبر هبر لوه وقت لو جد